الصحبة وأثرها في بناء الشخصية. صاحبتي النمذا يوسيدي أساميسو لسدة شخصية ده ما حطوها إسكاله الله عالم كودن ربي واه كاسو كتاب كيسا كريم كأه كويري الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين ساحيبذو مالنت قيام قاركوت قارك كلا وهو عل kuwa dhowrsaday mooye muminiinta. Waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alla keligiisa mooye mana laha qof wax la wadaago. Waxaan qirayaa in sayidkeena iyo nabigeena uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahyow naxariis iyo nabadgelyo nabigeena korkiisa yeel isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abaalmarinta. intaas kadib aadanaha waa bulsho fitradiisa marka la eego bulshadiisa ayuu ku noolaanayaa wuuna ka shidaal qaadanayaa wuuna la jaan qaadayaa iyadoo loo soo marayo sifooyinkiisa shaqhsiga oo ka duwan noolaha kale la fariisashada iyo isu barbardhigidda saameyn cad ayay ku leedahay fikirka aadanaha waana sababka xadidaya meesha uu ku dhammaanayo iyo liibaantiisa adduun iyo aakhiraba waxaan shaki ku jirin inaan u baahannahay shakhsiyad toosan oo leh qiimaha ugu sarreeya ee dadnimo iyo darajooyinka ugu sarreeya iyo wadaninimo siduu noogu soo baxo jiil wax dhisaya oon wax duminin waxna camiraya oon wax kharibaynin kana hormarinaya maslaxadda dalka guud maslaxad kaste shareecada waxay amartay shakhsiyadda si fiican in loo dhiso siday u noqoto shakhsiyad wax fahmaysa oo ogaan karta halista noloshana si fiican ugu hortagi karta iskana ilaalin karta fidnooyinka iyo shubuhaadka wuxuu yiri alle wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa iska ilaaliya fidno oon ugu dhacaynin kuwii dulmiga falay gaar ahaan oo idinka mid ah ogaadana in alle ciqaabtiisu daran tahay sidoo kale shareecada waxay ku toosisay aadanaha inuu noqdo mid shakhsiyad isku kalsoon leh oo aan shakinin oo fahmaysa waxtarka raacaysana xaqa kuwa tiim badana aan la tiimbanin wuxuu leeyahay rasuulka naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee laa takuunuu immaca taquuluuna in axsana annaasu axsanna wa in dalamuu dalamna ilaa aakhiri alxadiid ha noqonina qofaan shakhsiyad lahayn waxaad dhahaysaan haddii dadka ay wanaag sameeyaan wanaag ayaan samaynaynaa hadday dulmi ku kacaan dulmi ayaan ku kacaynaa laakiin celiya naftiina hadday wanaag sameeyaan dadka inaad wanaag samaysaan hadday xumaan sameeyaanna dulmi ha samaynina waxaan shaki ku jirin inay ka mid yihiin arrimaha ugu muhiimsan oo saameynta weyn ku leh dhisidda shakhsiyadda aadanaha saaxiibtinimada qofka wuxuu ku saamoobayaa saaxiibkiisa wuxuuna ku raacayaa xagga fikirka iyo caqiidada iyo dhaqanka iyo camalka taasna waxaa daliil u ah sharciga iyo caqliga iyo tijaabada iyo waaqaca iyo waxa loo jeedo waa kan
saaxiibtinimada suuban waxay u leedahay ahamiyad weyn dhisidda shakhsiyad toosan oo diinteeda anfacaysa iyo dalkeeda iyo bulshadeeda. Taasna waa siduu ku barbaariyay Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee asxaabtiisa qiimaha leh oo Abu Bakar ugu horreeya Ilaahay raali ha ka noqdee, kaasoo tusaalooyinka ugu qiimaha badan muujiyay xagga saaxiibtinimada iyo uufinta xaqeeda. Taasna waa marka ay ku dhaheen reer Makka, saaxiibkaaga wuxuu sheegayaa in loo dheelmiyey xalay Baytul Maqdis, kadibna uu soo laabtay. Wuxuu yidhi asoo ka haysta saaxiibkiisa yaqiin iyo kalsooni, "Hadduuba sidaas yidhi, waa runtiisa. Waxaan ka rumaysanayaa taas wax ka fog. Waxaan ka rumaysanayaa warka cirka." Sidan waa siday ahaayeen asxaabta Nabiga dhexdooda, waana kuwa ugu khayrka badan oo lagu daydo xagga saaxiibtinimada wanaagsan oo fiican oo ku dhisan walaaltinimada iyo isu huridda iyo isu nisbaynta ummadda iyo midnimada iyo camalka wanaagsan oo waxtarka leh iyo kalgacalka iyo isu naxariisashada. Waxaa laga wariyey Nucmaan ibn Bashiir, Ilaahay raali ha ka noqdee, inuu yidhi Rasuulka Alle naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, "Mu'miniinta tusaalahooda xagga isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu dhimrintooda waa sida jirka oo kale, marka xubin ka sheegato jirka oo dhan dhafar iyo qandho ayuu ka sheegtaa." Sidoo kale waxay leedahay la saaxiibida dadka suuban barakadeeda iyo fadligeeda adduun iyo aakhiraba. Wuxuu yidhi Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, "Inna lillaahi tabaaraka wa tacaala malaa'ikatan sayaaratan ilaa aakhiri alxadiis." Allaha sarreeya waxaa u sugnaatay malaa'ig socod ku jirta oo qiimo leh. Waxay raaraacayaan meelaha Alle lagu xuso. Hadday arkaan fadhi Alle lagu xusayo, way la fariistaan. Qaarkooda qaarka kale garbahooda ayay ku hareereeyaan ilaa ay buuxiyaan inta u dhexaysa iyaga ilaa samada dhow. Markay kala tagaan cirka ayay fuulayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay Caza wa Jalla ayaa weydiinaya asoo og, "Halkeed ka timaadeen?" Waxay oranayaan, "Waxaan ka nimid addoommahan dhulka kuu jooga oo kugu tasbiixsanaya, kuna weynaynaya, kuna midaynaya, kuguna mahdinaya, waxna ku weydiinaya." Wuxuu dhahaa, "Maxay i weydiinayaan?" Waxay dhahayaan, "Waxay ku weydiinayaan jannadaada." Wuxuu oranayaa, "Jannadayda ma arkeen?" Waxay dhahayaan, "Maya rabbiyow." Wuxuu dhahaa, "Ka warama hadday jannadayda arki lahaayeen?" Waxay dhahayaan, "Way ku magangalayaan." Wuxuu dhahaa, "Maxay ka magangalayaan?" Waxay dhahayaan, "Naartaada rabbiyow." Wuxuu dhahaa, "Naartayda ma arkeen?" Waxay dhahayaan, "Maya." Wuxuu dhahaa, "Ka warama hadday naartayda arki lahaayeen?" Waxay dhahayaan, "Dambi dhaaf ayay ku weydiisanayaan." Wuxuu yidhi, wuxuu dhahaa, "Waan u dhaafay, waxaanna siiyey waxay weydiisteen, waxaanna ka magangeliyey wixii ay iga magangaleen." Wuxuu yidhi, waxay dhahayaan, "Rabbiyow, waxaa ku dhex jira addoon gaf badan, wuu soo maray, wuuna la fariistay kaliya." Wuxuu yidhi, wuxuu dhahaa,
asagana waan u dhaafay dadkan mid kala fariisto kuma hoogu. Saaxiibtinimada suuban miraheeda waxaa ka mid ah inay sabab u tahay jacaylka Alle Caza wa Jalla iyo liibaanta jannada. Waxaa laga wariyay Abu Hurayra, Ilaahay raali ha ka noqdee, in nin booqday walaalkiisa ku sugan tuulo kale. Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey waddadiisa malag. Markuu u yimid, wuxuu yiri, halkeed rabtaa? Wuxuu yiri, waxaan rabaa walaalkayga ku sugan tuuladan. Wuxuu yiri, wax dan miyaad ka leedahay? Wuxuu yiri, maya, laakiin Ilaahay dartiisa ayaan u jeclaaday. Wuxuu yiri, aniga waxaan ahay qof Ilaahay iga kaasoo diray. Ilaahay wuxuu ku jecel yahay sidaad u jeclaatay. Sidaas oo kale waxay sabab u noqonaysaa in lagula soo kulmiyo maalinta qiyaame qofkaad jeceshahay. Waxaa laga wariyey Anas ibn Malik, Ilaahay raali ha ka noqdee, in nin weydiiyey nebiga, naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee, saacadda qiyaame. Wuxuu yiri, waa goorma saacadda? Wuxuu yiri, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yiri, waxba, laakiin aniga waxaan jeclahay Alle iyo Rasuulkiisa. Wuxuu yiri, adiga waxaad la jiraysaa qofkaad jeclaato. Anas wuxuu yiri, hadalkan nebiga saan ugu faraxnay wax aan ugu faraxnay ma jiro, kaasoo ah adiga waxaad la jiraysaa qofkaad jeclaato. Wuxuu yiri Anas, aniga waxaan jeclahay nebiga iyo Abuubakar iyo Cumar, waxaan rajaynayaa inaan iyaga kula jiro jacaylkayga dartii oon iyaga jeclahay, xataa haddaanan samaynin camalkooda oo kale. Maxaa ka fiican Imaam Shaafici markuu yiri, uxibbu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca waakrahu man tijaaratuhu lmacaasi walow kunna sawaa'an fi lbidaaca. Waxaan jeclahay dadka suuban anoon ka mid ahayn, waxaan rajaynayaa inaan shafeeco ku helo. Waxaan nacayaa kan shaqadiisu tahay macsi, xataa haddaan ka midaysan nahay badeecda. Sidaas oo kale, miraha la saaxiibidda dadka suuban waxaa ka mid ah, Alle ayay ku xusuusinaysaa, waxay dhalaysaa khayr adduun iyo aakhiraba. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas, Ilaahay raali ha ka noqdee, wuxuu yiri, waxaa la yiri Rasuulkii Allow, saaxiibayaasheena kee ugu fiican? Wuxuu yiri, kan aragtidiisa Alle idin xusuusiso, hadalkiisana aqoontiina wax ku kordhiya, camalkiisana aakhira idin xusuusiya. Saaxiibka dhabta ah waa muraayadda walaalkiisa. Khayrka ayuu ku booriyaa, shartana wuu ka reebaa. Wuxuu ula jeclaanayaa wixii naftiisa uu ula jecel yahay. Wuxuu yiri Alle, walcasr, ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaan ku dhaaranayaa waqtiga casarka ah in aadanaha khasaaro ku sugan yahay marka laga reebo kuwa rumeeyey xaqa ee camal fiican falay, isuna dardaarmay xaqa, isuna dardaarmay samirka. Waxaa laga wariyey Anas inuu yiri nebiga, u gargaar walaalkaaga asoo gardaran iyo asoo laga gardaran yahay. Waxaan niri Rasuulkii Allow, waan u gargaaray
aso laga gardaran yahay. Sideen ugu gargaaraa asoo gardaran? Wuxuu yidhi, dulmiga ayaad ka reebaysaa, taasna waa u gargaaridiisa. Sidaanna waa siduu dabaqay saaxiibka suuban oo arkay saaxiibkiisa xaqa ka leexanaya oo raacaya shaydaan iyo hawo, wuu u caqli celiyey, wuuna u caddeeyey xaqa, wuxuuna kula dardaarmay waxa habboon inuu sameeyo, wuxuuna uga digay cirifdambeedka uu leeyahay ka fogaanshaha Alle. Wuxuu yidhi Alle, qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaabin thumma min nutfatin thumma sawaaka rajula ila aakhiri laayaad. Wuxuu yidhi saaxiibkiisa isagoo la hadlaya, ma waxaad ka gaalowday Allaha ka abuuray carro, haddana dhibic markaas ku ekeeyey adoo nin ah? Hase yeeshee, Ilaahay waa Rabbigayga, lana wadaajin maayo Rabbigayga cibaadada cidna. Maxaadan markaad gasho beertaada u dhihin, wuxuu doone Alle, xoog ma jiro Alle mooyee, haddaad aragtay anoo kaayar, adiga xoolo iyo caruurba, wuxuu u dhow yahay Rabbigayga inuu isiiyo wax ka khayr badan beertaada, kuna diro korkeeda aafo samo ooy markaas ahaato bannaan lagu simbiriirixoodo, ama ahaadaan biyaheedu kuwa guray oodan karin doonid soo celin. Waa la koobay mirihiisii, waa la halaagay oo ahaaday kii gaddin gacmihiisa, wuxuu ku bixiyey iyadoo ku dhacday darbiyadeeda, isagoo leh shalaytee maanan la wadaajinin Rabbigayga cidna. Maxaa ka fiican qofka yidhi, inna akhaaka alxaqa man kaana macak waman yaduru nafsahu liyanfacak waman idaa raybu zamaani sadacak shattata fiihi shamlahu liyajmacak. Walaalkaaga dhabta ah waa kan kula jiro, waa kan isdhibaya suu kuu anfaco, waa kan marka zamanka ku kala yaaciyo iska daadiya arrinkiisa siduu kuu kulmin lahaa. Siday u leedahay saaxiibtinimada suuban saameyn fiican waxtar leh adduun iyo aakhiro, waxay leedahay saaxiibtinimada xun saameyn xun, taasoo saameysa shakhsiyadda xun ama wax dumisa ama qalloocan. Markaas taas waxay leedahay dhib daran adduunka iyo cirib xumo aakhiro. Saaxiibtinimada xun waxay dumisaa qiyamta fiican, waxayna tirtirtaa akhlaaqda wanaagsan, ubadka iyo dhalinyarada way halaysaa, wax qabadkana dib ayay u dhigtaa, beentana way faafisaa, iyo baadinimada iyo fidnooyinka. Qofka xun wuxuu ka shaqeeyaa qofka saaxiibkiisa siduu ugu lumin lahaa caqiido halaysan, fikradaha wax dumiya. Qur-aanka wuxuu noo sheegay muuqaal cad oo uu leeyahay saaxiibka xun. Wuxuu yiri Alle subxaanahu, faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasa'aluun qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin ila aakhiri alaayaat. Wuxuuna qaabilay qaarkood qaarka kale ehlu jannaha,
iyagoo wax isweydiin, wuxuuna dhihi mid hadlay oo ka mid ah, waxaan ku lahaa adduunkii saaxiib. Wuxuu dhihi jiray, adigu ma waxaad ka mid tahay kuwa rumeeyay soo bixinta? Ma markaan dhimanaa oon carro noqono iyo lafo yaa nala abaalmarin? Wuxuuna dhihi, ma dayaysaan? Markaasuu dayay kuna arkay jaxiima dhexdeeda. Wuxuuna dhahay, Allaan ku dhaartayee waxaad u dhoweyd inaad i halaagto. Idhumiso. Haddayna nimcada Rabbigayga jirinna, waxaan ahaan lahaa kuwa lagu soo kulmiyey naarta. Waxayna dhahaan ehlu jannuhu, miyaynaan dhimanaynin geerideenii hore mooyee laynama cadaabayo. Taasina waa uun liibaanta weyn ee taasoo kale hafaleen kuwa camal fali. Wuxuu yidhi Alle, wayowma yacaddu adh-dhaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadhtu maca ar-rasuuli sabiila ilaa aakhiri al-aaya. Xusuusana maalintuu qaniini daalimku gacantiisa faraha, isagoo dhihi shalaaytee, maan yeesho la jirka rasuulka jid, maan rumeeyo halaag iyo shalaaytee, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay. Wuxuu iga leexiyey qur-aanka intuu ii yimid kadib, shaydaanna dadka wuxuu u yahay dayace meel xun kaga tage. Nebiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee, wuxuu noogu matalay saaxiibka xun kan afuufa buufinka tumaalka. Wuxuu yidhi, innama mathalu aljaliisi asaalix waaljaliisi asuu ka xaamil almiski wanaafiqi alkiir ilaa aakhiri alxadiid. Saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun tusaalahooda waa sida kan miskiga wada iyo kan buufinka tumaalka afuufaya. Kan miskiga inuu wax ku hadiyeeyo ama aad ka gadato ama aad ka hesho caraf fiican. Kan buufinka tumaalka afuufaya inuu dharkaaga gubo ama aad ka hesho ur xun. Saaxiibtinimada xun sidoo kale waxaa lagu tiriyaa qalab wax lagu dumiyo nafta iyo qofka kalena lagu dulmiyo. Waxaa ugu daran kan ku kaxaynaya kooxaha lunsan oo wax dumiya oo wadada xaqa ka leexday, kuwaasoo ugu yeeraya burburka fasahaadinta dhulka, iyo kan isku dayaya wadada daroogada iyo balwadda inuu kugu jiido hadalkiisa ama dhaqankiisa. Maxaa yeelay kan iyo kaasba waxay ku kaxaynayaan wadada halaaga iyo bohosha iyo carada Ilaahay caza wajalla adduun iyo aakhiraba. Waxaan oranayaa oraahdayda tan ah, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiinayaa nafteyda iyo idinka. Mahad waxaa iska leh Allah caalamkoo dhan Rabbigu ah. Waxaan qirayaa in Ilaah kala jirin, Alle keligiisa mooye, mana laha qof wax la wadaago. Waxaan qirayaa in Sayidkeena iyo Nabigeena Muxammed uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Ilaahayow naxariis iyo nabadgelyo Nabigeena korkiisa yeel, isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa dhammaan iyo dadkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abaalmarinta. Walaalaha Islaamka ahow, waxaa nagu habboon dhammaanteena inaan ka digtoonaano, inaan la saaxiibno dadka xunxun iyo inaanan dhexgelin. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri ilaa aakhiri alaaya.
wuxuuna idin ku soo dejiyey korkiinna kitaabka dhexdiisa haddaad maqashaan aayaadka Alle oo laga gaaloobi ama lagu jeesjeesi, ha fariisanina agtooda intay ka dhunbadaan hadal kale. Waxaad noqonaysaan iyaga oo kale, Allana wuxuu ku kulmin munaafiqiinta iyo gaalada jahannamo dhammaan. Wuxuu leeyahay Alle, وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره إلى آخر الآية. مركات أركته كوة رمبن آيات كنغة إساغة جيتسو إنتي كرمبذان شيكو كالي هدو كو هالمانسيو شيدان هفريين حسوستا كدب daalimiinta agtooda. Wuxuu leeyahay nabigeena sallallahu alayhi wasallam, almar'u calaa diini khaliilihi falyanzur axadukum man yukhalil, qofka waa diinta saaxiibkiisa ee ha iska fiiriyo midkiina qofka uu la saaxiibayo. Wuxuu leeyahay nabiga sallallahu alayhi wasallam, laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqi, hala saaxibin qof aan mu'min ahayn, cuntadaadana yuuna cunin qof aan taqi ahayn. Waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud radiallahu canhu inuu yidhi, dadka uga qiyaas qaata saaxiibayaashooda, qofka lama saaxiibo qofku ka helo mooye, maxaa ka fiican qofka yidhi, إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم ولا تصحب الأردى فتردى مع الردي، عن المرء لا تسأل وسأل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. حدادت لجوكت لساحيب كوذا فيعن هل ساحيب كان هلاكسن مركز آد لهلاكسنتو. qofka lama weydiiyo weydii saaxiibkiisa, saaxiib kaste wuxuu ku daydaa wadaygiisa. Waxaan adkaynaynaa dhisidda shakhsiyadda iyadoo loo soo marayo saaxiibtinimada wanaagsan inay tahay mas-uuliyad dadka ka dhexaysa. Waxaa habboon bulshada oo dhan inay isugu kaalmaystaan. Waxaa laga rabaa dhammaan inay ogaadaan weynida mas-uuliyaddan. Wuxuu yidhi Rasuulka sallallahu alayhi wasallam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi ilaa aakhiri alxadiid, dhammaantiina waxaad tihiin ilaaliya, mid kastana waxaa la weydiinayaa ilaaladiisa. Imaamka waa ilaaliye iyo mas-uul, waxaa la weydiinayaa ilaaladiisa. Ninkana waa ilaaliyaha ehelkiisa, waxaana la weydiinayaa ilaaladiisa. Haweeneydana waa ilaalisada guriga ninkeeda, waxaana la weydiinayaa ilaaladeeda. Adeegahana waa ilaaliyaha hantida sayidkiisa, waxaana la weydiinayaa ilaaladiisa. Waxaa habboon in dhaqsi loogu dadaalo tarbiyada iyo ilaalinta ubadka iyadoo loo soo marayo qoyska iyo dugsiga iyo masjidka iyo dhammaan mu'asasooyinka bulshada ee tarbiyada iyo fikirka iyo warbaahinta, iyo in laysugu kaalmeeyo dadaalka sidii looga ilaalin lahaa ubadka iyo dhalinyarada fikriga xag jirka iyo kooxaha wax burburiya, iyo in laga shaqeeyo siday dadka dalkooda ugu xirnaan lahaayeen ilaalinta ilmaheena iyo barbaarteena iyo la wadaagidooda markay dooranayaan saaxiibayaashooda. Waa ammaano weyn iyo mas-uuliyad ballaaran. Wuxuu yidhi Alle, يا
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا قوا حق رميو كدورة نفتينا إيو إهلكينا نار. وحويري رسولك صلى الله عليه وسلم إن الله سائل كل راع عما استرعاه إلى آخر الحديث. إلهي وحو ويدينيا قف كست وحو أديبتي ما إلاليي أما وديعي إلى أو كويديو ننك قويسكيسا إلهيو نقو أرساق صاحبت النمذا صوبا نونا حقيجي مرهذا رب العالمين.